madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa kadib markii uu soo dhameystay socdaal ugu maqnaa gobollada Soomaaliland qaar ka mid ah. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa maalmihii u dambeeyay socdaal shaqo ku gala bixinayay gobollada Gabiilay, Saaxil iyo Togdheer isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi fagaarayaasha magaalooyinka Hargeysa, Gabiilay, Berbere iyo Burca ka qayb galay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Soomaaliland oo dalka ka qabsoomaya 17-ka bishan aynu ku guda jirno ee May 2020-ka iyadoo madalaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka qayb galay lagu dhisayay oo loogu ololeynayay musharaxiinta xisbiga kulmiye ku matalaya gobollada Maroodijeex, Gabiilay, Saaxil iyo Togdheer. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa habeenkii xalay u hoyday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaanu saaka ku soo laabtay caasimadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, caasimadda Hargeysa.